xoogiis ayuu ku xamaalan jiray aadna waa loo xiiseen jiray balse hadda waxa uu waayay mid ka mid ah xubnihiisii muhiimka ahaa Xuseen Mowlid waxa uu ka mid ahaa ragga farayaamada ah ee ku nool Muqdisho waxa uu ka soo qayb qaatay dhismaha daara dhaadheer oo bilic iyo burjiba maanta u soo jiidaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maalin maalmaha ka mid ah isaga oo wato howlihiisii caadiga ahaa ayuu ka soo dhacay dabaq dhowr biyaano ah oo dadkii dhisayay uu isagu ka mid ahaa waxa uuna ku waayay lugtiisa midig waxaan aad jiray in wuxuu ku nool ah oo ka shaqeysto shaqada faryaamanimo iyo fundinimo ku shaqeysan jiray alxamdulillaahi maalin maalmaha ka mid ayaa guri dhisma oo dabaq oo afar biyaano ah ayaan jawaarid ka soo dhacay dhaawaci dhicitaankii aan ka soo dhacay ayaa lugtan midigta ah dhaawac iga gaaray in badana la tacaalay wax la'aanna waa iska jirtay dhaawaci lugta infection iga qaaday lugtiina waa la jaray alxamdulillah laakiin hadda wax shaqo aan hayo ma leh birahana ku socdaa Xuseen ayaa si joogto ah u yimaada goobaha ay ka socdaan dhismaha si uu u booqdo saaxiibadii ay shaqo wadaaga ahaayeen uguna helo lacag aanan buurneyn oo uu nolosha ku maareeyo waxa uuna isku dayaa inuu qayb ka noqdo dadkaasi shaqeysanaya balse duruufta ayaa u diiday shaqo waxa waaye subaxdii in la soo aado oo galabtii joornaadkii la qaato oo nolol maalmeedka laga shaqeystaa maalinna waa la helaa maalinna waa la waayaa laakiin xadirtan waxa waaye maadaama raggii aan asxaabtii isla shaqeysan jirnay ayaan iska soo aadaa ayaga ayaa galabtii markay shaqada ay dhamaato kale wax isku dardaro sidaasna hadda nolosha ilmihayga iyo reerkayga aan ka maareeyaa maadaama ahay nin macnaha shaqo u bartay aan guriga aan joogi karin oo caruur ay igu xariirto xaas ay igu xariiro marka asxaabta meelaha shaqada ay ku hayaan oo marba guri ay dhisaayaan iska tagaa marka wax bay galabtii isku aruuriyaan sidaasna ilmaha ku korsadaa xadirtan Xuseen sanad ka hor waxa uu ahaa fundi fahansan soo saarida qutulyoonka qoyskiisa balse maanta waa naafo ay aad u nugleysay waxyaabaha ay cuni lahaayeen caruurtiisa Sheekada Xuseen Mowlid ayaa ku iftiiminaysa muhiimadda ay leedahay cibro qaadashada iyo ku qanacsanaanta qadarta eebbe waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ka codsaday garab iyo inay hiil kaga noqdaan hardanka nolosha walaahi waxaa cusa lahay nin aaba iska ahay oo naafa ah oo xoogiisu ku xamaali jiray walaalaha muslimiinta ee dal iyo dibad waxaa ka cusa lahay inay islaanim igu caawiyaan oo ilmaha noloshooda bil ramadaana lagu jiraa aan furkeena xataa xadi galab galab uu iska yahay waxaaba ciida soo socota ilmihii dhar iyo u baahan yihiin anigii aabaha ahay u xamaalayn alxamdulillaahi waa nin naafa ahay marka walaalaha muslimiinta ee dal iyo dibad waxaa ka cusa lahay inay shaqo abuuraan shaqo oo naaga maarmo socodkii waxa waaye socodkii waa gabay shaqo oo socodka aga maarmo Safiya Ismaan Cabdulle Shabeelle TV magaalada Muqdisho بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka ciyaartoyga Cabdulhani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubeer kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami